saacado yar kadib markii uu soo baxay war saxaafadeedka midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya isla markaana qodobada laga soo saaray ay ahaayeen baaq digniin iyo go'aan adag waxaa soo baxay hadal kulul oo ka yimid dhinaca dawladda gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir walaac gaar ah oo muujiyay gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadu Axmed Daaci halka shacabka Soomaaliyeedna qof kasta uu ka walwalay hadalada hanjabaadda ee la soo marinayo warbaahinta qoraalka ka soo baxay musharaxiinta oo aad u adkaan dhamaantis waxa uu sii adkaa qodobada tilmaamaya inuu iscasilo taliyaha hay'adda NISA in doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa banaadiriga ah lagu qabto xirada afisyooni goobjoogna ahaadaan mucaaradka iyo beesha caalamka in maamul goboleedyadu aysan qaban karin doorasho ilaa laga heshiiyo in madaxweyne farmaajo uu joojiyo horinta colaadda iyo ku tagrifalka hantida qaranka iyo inay qaban doonaan guddi badbaado oo qabta doorasho kale haddii dawladda qaado tallaabo ay ku qabanayso doorasho aan raali lagu ahayn Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa noqday qofkii ugu horeeyay oo ka tirsan dawladda isla markaana haya xil sare oo u jawaaba mucaaradka Umar Finish oo ayad quraan u soo dilishay mucaaradka ayaa lagu eedeeyay inuu hawada u marsiyay hanjabaad toosa oo qatar gelin karta amniga musharaxiinta oo ka tirsan bulshada oo masuulka ka yahay ma ku dhacaan inay tashkandaadaan xasiloonida aad ogtihiin inta wiilo idinkaga dhibatay ma ku dhacaan ogaada iyagu ma ogihiin inaysan ku dhicin kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen xaqiiqdu waa sidaas hadday isku dayaan qalalaasana ilaahay subxaanahu watacaala ayaan la yidhi talaabtan qaadi lahayd oo loo tilmaamo muxuu yidhi allah suuratu laxzaab lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim tuma laa yugaawiruunaka fiiha ila qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiira ilahay kula tilmaamo سورة الأحزاب عمر مده قبيان مده إلى أي أنفسر مده لأن لم ينتهي المنافقون حتى يكفر يبتون من المنافقون يقول الذين في قلوبهم مرض أي قوة قلب قوة عذر كجر أي والمرجفون في المدينة قوة المدينة مجالدة بأنت أي فلبقانك كجل جلة حتى يكفر يبتون من حتى يكفر يبتون من لأنه غريانك بهم أبيضا فقل ترينا ثم لا يجاورونك فقل مركا كده أنه فقل الدرس المعيان فيها مجالات الإحداد إلا قليل هي المعا ملعونين وأقول الله نعلى ذي أينما تقفوا مال كسو أي تقعد أخذوا هلا قفتوا وقفتوا لهلا دليلا داي الدائي صفات كانسي يهشان hadalka Cumar Finish ayaa xaaladda sii adkayay waxaana kordhay walwalka iyo walaaca ay qabaan bulshada iyo xaaladda waddanka Axmed Xasan Cadu Axmed Daaci ayaa sheegay in midkoodna dalku uusan wax wanaagsan u qaban mucaaradka halka madaxweyne farmaajana uu sheegay inuu ka sii daray xaaladda isla markaana uu ahaa qof bixiya mushaarka Al-Shabaab kan shaqaalaha dawladda iyo ciidamada qaranka colaad aan la iskuma siiye cid kasta waxaan ka codsanaynaa inay kursiga fadhido iyo inay banaanka jirtoba inaan colaad la hurin ragga cadaaladda sheega cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay walaalayaalow idinkuna aananno masidiin iyo baraf nooqasimay siinay qalqal siyaasadeed dalkaha gelina qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jabis markas dalku shalay markii lagu dhiibayo ma u jooga waan ognahay hadda horo soo baxaan kuma lihin laba qodob waa ku hayna shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad korisiis laakiin dekedda shabaab mushaar ka qaa oo lacag ka qaata marka laba mushaaraad naqatay madaxweyne laba mushaaraad bixisa shabaab qaar u qaada oo siistaan ciidamadoor kuwa kana mushaaraad siisa wali shacabka soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaan hoggaamiyasha siyaasadda soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba waxay u qalab qaateen xaalad dagaal mise ma fududo in dagaal loo dhaco yaa sabab u ah qalqalka iyo jahwareerka ka jira dalka yaa leh mas-uuliyadda ugu weyn wixii dalkan ka dhaco iyo su'aalo kale waxaa ka jawaabaya Colonel Cabdullaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay'adda NISA mas-uuliyadda waxaa qaaday jilada Soomaaliya qaaday sidii gaar ahaan madaxweynaha qaadayo sababtoo ah
dadka Soomaaliyeed oo maqra ama dagaal ah kama jiraa halka inuu fadhiyo oo aamusan yahay hadii uu maanta uu dagaal sukeeyo oo ka dhaca dalka ama dalal dagaalama dowladda ama shacabkeeda la dagaalanto mas'uuliyadda waxa qaadaya waxa waa dowladda mujarrahiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa sanadii ugu dambeeyay muujinaya walaac ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la qabto doorasho wadar ogol ah ayaa u muuqda kuwa ka qoostay rajadaas madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadiisa ayaa dhankooda u muuqda kuwa ku adkaysanaya go'aankooda isla markaana dhagaa ka fureystay baaqyada isdaba joog ah ee loo dirayo si dalka looga badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo inta ka badan inuu dib ugu laabto dagaal la sukeeyay hubinti la'aan ah in la qabto doorasho xalaal oo waqtigeeda ku dhacda iyo duruufo kale waa maxay waxa la gudbin bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu gurgurtamayo masiirkooda Axmed Abshir Geedi oo u dhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka waramaya bulshada Soomaaliyeed waxa la gudboon in marka hore Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay u laabtaan oo qalbi saafi ah ay ku baryaan si dhibaatada ma haysata Ilaahay u nabad qaado waxa kale oo la gudboon shacabkan dayacan inaysan ku dagmin hadallada xanafta leh ee siyaasiinta dhamcu waalay ay hawada isku marinayaan kaas oo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iskuna diraya sidaas oo kale odayaasha dhaqanka oo bulshada indhahoodii ah oo masiirka ummadan Ilaahay gacantooda geliyay waxaan la gudboon iyaga la sirkooda inay ummada u soo xulaan dad ay u fiirsanayaan waxtarkooda iyo waxqabadkooda 20kii sano ee ugu dambeeyay isla markaana lagu hoolanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxa isbedelay madaxweynayaal reer wasaaraha baarlamaan wasiirro iyo shaqaale kale oo dowladeed hase yeeshee 20kii sano wax weyn iskama bedelin amni darada musuqmaasuqa shaqo la'aanta garsoorka iyo siyaasada waxaana bulshada Soomaaliyeed noqdeen kuwa ku dhamaaday tahriib dagaalo qaraxyo gaajo iyo cudurro walina kama bixin duruufaas waxaase intaas oo dhan dalka iyo bulshada uga daran madaxdi la doortaba waxay waqti geliyaan sidii kursiga ku sii joogi lahaayeen